واو وقدام بين وين قاعد لون كي أت بيت كم حد قال لي يا أخي أرتك وحدن كنال كتحيح فيلمي سوى حد اللي هي تاني وابلو إن شاء الله ماشي نهيك سنة نوا ميل سرع تدي عادة إنه واحد فيلم كنا يعني بلعبنا نشرب كذا أما شاه كذا أما واحد تعيش على سوق هذا دقة هيرفونا دقة شو كراحة سين كلية هاي شو ده هذا تحيح فيلم فيلم كنا واحد وكهلا يا هاي تسرتون كمريخن كهاي ذا سرتون كواحد فلين هولي شقوين أنا عدي أوجين أو قرصون shanna waxa loo tirayaa saddex nin marka waxay ku qasbanaayeen inay ka dejiyaan diyaaradda sanduuq weyn oo saarna waliba iyagoon la ogeyn cid ay yihiin kadib waxay ka wada hadlayeen sirdoonadu sidii ay uga dejin lahaayeen diyaaradda sanduuqa weyn maamulka mishkan waxa ah lotar saddexda kalena waa saaxiibadii kadib waxa soo baxaya nin kale oo suu xidhan waxana loo diraa shaqooyinka aadka u adag ee hay'adda sirdoonka magaciisu waa hunt كتب دياردا يا وكبودي يا وين الله كعيسى أصحاب تيسنا وحوش شيء جيني الباب كديارتا كفران أو أي هاكين كسمين دياردا مركا إسكت ديانين فران أي الباب خلطان فران هذا نو إسكت ديان إلا أي مركا تنبا فران الباب كتب بيلوت كإسكت ديا إنه حرا الباب كلا فران مسمى بحر ما يا الباب وكتب وحوش ديانين للسعودي سو سو أجا وحكود عي الباب كتب وحوش ليا بياني كان حاجة وكسر عي وحنو إسكت ديان وقتها أنت سوحا وفوريا بارشوت كوانا ودوريا ساقيا صندوقي با وقت كدي وحن أركنا هانت او مكتبت كريا وحنا ماشي كبو حاسي ليه هسا قديمي يا اي كتران كدي بقابردا وحا ويدين يا سيدي ورابي وينا سيني سا سيديكي كدي مركا ايا وقلتك يا سيور دقستو مسوحا أركنا انا انو احين سيدي عاديا وا سيدي عصر اه او سيدا اللابتون كلو استعمالي او وحوال بنا لغا اوغادو waxa uu ogaanayaa sanduuqa weyn waxa ku jiray oo ah gaas aad loo rabay marka uu dhageysto mise dad badan ayaa ka dambeeya waxana lagu masabiday ama lagu nabayaa haanta laftarkiisa kadib waxa uu soo baxay message oranaya 5 minute kadib way qarxaysa meesha ka baxsay oo dhahayay mise maba furmaya albaabka gabadhu u dhiibtay CD-gana hortiisa ayaa lagu diliyaa isagana suntii suuxdinta ayaa lagu furaya waanu suuxaya waxayna geeniyaan haanta qol si ay su'aalo u weydiiyaan marka gabadha ayaa caawinaysa waanu ka baxsanayaa meesha kadib waxa uu la hadlayaa hay'adii uu shaqeynayay waxa uu saaxiibkiisu sheegay in shaqada dhammaantood laga joojiyay oo isagana waliba si gaar ah loo raadinayo waxa uu ku oranayaa hay'adaha oo dhan waa ay ku raadinayaan ee ka dhuuma haddii kale waa lagu dilayaa waxa uu baarayaa ninkii gabadha dilay lix bilood kadib waxay ogaanayaan xagga uu joogo haanta marka ay galaanna mise waa uu baxsaday oo meeshaba maba joogaba wuxuuna uga tagayaa dad badan oo ka tirsan dadka ka ganacsada wax kasta oo mamnuuc ah kadib waxay u yeedhayaan ninkii saaxiibkii ahaa waxayna weydiinayaan inay kulmeen ama uu arkay haanta baryahan waxayna ku xidheen aaladdii hubinaysay beenta iyo runta waxayna eegayaan inuu been sheegayo iyo in kale waxayna ogaanayaan inuu run sheegayo oo aanay sare kadib waxa uu tagayaa xafladda isagoo sii socda waxa uu ogaanayaa inuu haanta uu ka dambeeyo oo uu yahay ninka xafladda dhanba ugu yeedhayba wuxuuna ku odhanayaa iga caawi sidii ninkaan ku heli lahayn isaguna waa uu yeelayaa inuu caawiyo kadib xafladda waxa uu ku arkayaa wasiirkii oo jooga waxaynay isku dayayaan inay ogaadaan waxa laga rabo wasiirka waxayna baadhayaan waxa ka khaldan meesha kadib waxa uu soo geliyaa askari waana uu ka dhuumanayaa oo meel ayaa uu kaga gabanayaa askarigii laakiin waxa la rabaa in la dilo wasiirka oo mid ayaa raba inuu khaarijiyo waxa meesha joogta gabadhii haat caawisay markii uu xidhnaa kadib waa uu dabagelayaa gabadha si uu ogaado waxa ay sameynayso wuxuuna arkayaa nin kale oo isna xagga sare masraxa raba inuu fuulo kadib uu dabagelayaa ilaa uu arko isagoo diyaarsanaya qorigiisii si uu u dilo wasiirka kadib waa ay dagaalamayaan wuxuuna arkayaa inay indhihiisa kamarad yari ku jirto wuxuuna ogaanayaa ninkan inuu u shaqeeyo ninka uu raadinayo haant haant waa uu garaacayaa kadib waa uu dilayaa ninkii waxa uu socdhanayaa gabadhu waxay rabtaa inay disho wasiirka haddana waxa uu ogaanayaa inuu joogo nin kale oo raba inuu dilo wasiirka ugu dambeyn waxa uu go'aansanayaa inuu wasiirka gacanta uu ka dhaawaco si aan loo dilin waayo kama badbaadin kara ninka xabadda ku haya kadib waa la baadi goobayaa cidda xabadda ku dhufatay wasiirka meel kasta waa la xidhayaa askar badanna waa imanaysaa kadib gabadhii ayuu haanta la kulmayaa wuxuuna ku odhanayaa inaad ka baxsata anaa kaa caawin karaa kadib way israacayaan wayna wada baxsanayaan haanta saaxiibkii gaadhay ayaa uu la soo baxsanayaa kadib way raacayaan haatna gabadhii ayaa uu weydiinayaa yaad la shaqaysaa diidaysa inay u jawaabto wuxuuna ku odhanayaa waxaad sirdoon u tahayd waddanka England soo maaha iyadu waxay ogaanaysaa inuu yahay sirdoon America kadib waxa uu ka dalbanayaa inuu baadho mise waxay sidataa ku badan kadib haanta waxa uu weydiinayaa ninka uu raadinayay wuxuuna la yaabayaa inay raadinayso isla ninka uu raadinayay isagu
waxa xabad ku furay gaadhi kale oo eryanaya kadib way ka baxsanayaan gabadhuna way iska tuureysa haanti iyo saaxiibkii waxay tagayaan meel sir ah saaxiibkiina wuxuu ku oranayaa aanu sheegno sirtoonka amerika xaqiinu joogno si aynu ugu guuleysano kalsoonidooda kadib saaxiibkii waa u diidayaa inuu sheego xagga uu joogo kadib haanti waxa uu tusayaa saaxiibkii ninka uu raadinayo dhibaatooyinka uu geystay dalka una yahay nin halis ku ah waddanka saaxiibkiina waxa uu go'aansanayaa inuu ka caawiyo qabashada ninkan waxayna ogaanaynaa gabadhii haanti la socotay inay u shaqeyso ninka uu raadinayo waxayna ku oranaysaa haddaad igu kalsoonayn idilba waxa uuna ku oranayaa wax walba ku saabsan haanti soo ogow ama soo baadh waxayna ku oranaysaa haanti waxaabaan uga soo tegay isagoo soo raadinayay haanti iyo saaxiibkii waxay helayaan flash macluumaad badan ay ku jiraan waxayna ogaanayaan meesha lagu filinayo qorshaha cusub oo ah dalka marooko kadibna waxay tegayaan meesha lagu filinayo qorshaha cusub na meesha kula kulmaya gabadhii ka caawisay inuu ka baxsado meeshii lagu xidhay waxayna u sheegaysaa ninkan uu raadinayo magaciisa waxayna isku dayaysaa inay ka caawiso sidii ay u heli lahaayeen ninka ay raadinayaan waxay rabaan inay ogaadaan meesha tamarta ee maqrib ama dalka marooko si ay u galaan howlna uga soo qabtaan waxay isku raacayaan sidii ay u geli lahaayeen meesha waa inay ka shaqeeyaan meesha oo loo aqoonsan inay yihiin ragga ka shaqeeya meesha waxayna ku taallaa biyaha hoostooda waxa uu go'aansanayaa inay si maskaxaysan u galaan meesha dhinaca kale loo tara ayaa raadinaya ninkan uu raadinayo haanti waxayna isku dayayaan inay raadiyaan gabadha haanti la socota waxayna ogaanayaan inaanay gabadhan u shaqayn hay-adda sirdoonka ee waxay rabtaa inay disho haanti kadibna uu siiyo ninkii uu raadinayo haanti lacag aad u badan hawshii ayaa ay bilaabayaan haantina biyaha hoostooda ayaa u gelaya wuxuuna beddelayaa falaashta oo nidaamka ayaa ay jabsanayaan kadib ogsajiinta ayaa ka dhammaanaysa waana u suuxaya markiiba gabadhii ayaa badbaadinaysa saaxiibkiina waa uu imanaya wuxuuna ku faraxsanyay inay ku guulaysteen mishinka wuxuuna arkayaa haanti oo socsan kadib xaaladiisa ayaa uu eegayaa si gabadhii ayaa suuxinaysaa isagiina falaashkiina waa ay la baxsanaysaa waxayna u tegaysaa raggii waxayna iyagii u sheegaysaa inuu dhintay haanti kadib waxaa soo kacaya haanti saaxiibkiina waa uu kicinayaa kadib gabadhii moota ayay kaxaysanaysaa wayna baxsanaysaa iyaguna gaadhi ayay ka daba qaadanayaan siday u eryanayeen ayay shil gelayaan oo gaadhiga ayaaba la rugmanaya kadib nin ayaa soodhanaya dil mise waxaa ka badbaadinaya saaxiibkood lootar ninkii kale kadib haanti waxa uu arkayaa gabadhii wuxuuna ka daba kaxaysanayaa mooto si aanay ugu geyn ninkii ay u shaqaynaysay laakiin waxaa la dhacaysa mootada gabadhiina markay aragto waa ay isaga tegaysaa isaguna waa uu suuxayaa haanti waxa uu la kulmayaa tiimkiisii aad ayaana uu faraxsan yahay sababtoo ah saaxiibkood ayaa falaashtii koobi uga reebay oo xogtii oo dhanna isaga ayaa hayay imika kadib waxaanu arkaynaa gabadhii oo u tagtay ninkii ay u shaqaynaysay waxayna siinaysaa falaashtii mana oga inuu ninkan u shaqeeyo ninka uu raadinayo haanti waxayna u sheegaysaa in ay falaashtan ku jiraan macluumaad aad khatar u ah dad badanna ay rabaan inay dowladda ku baabiyaan markaa qari ayay ku odhanaysaa isaguna waxa uu ku odhanayaa ogow mishinka soo socda haanti ayaa dilaysa haddii kale adiga ayaa u dhimanaya iyaduna ma rabta inay disha haanti waayo waa saaxiibkeed dhinaca kale haanti iyo saaxiibkiisu waxay ogaanayaan in macluumaadka falaashtan ku jira dhammaantood uu loo ku xidhan yahay oo ay baasood u baahan yihiin waxyar kadib waa ay jabinayaan waxayna ogaanayaan in la rabo in la dilo madaxweynaha kadib waxay samaynayaan qorshe sidii loo badbaadin lahaa madaxweynaha saaxiibkiina waxay ku odhanayaan macluumaad nooga soo rurin meesha la rabo in lagu dilo madaxweynaha elsa waxay u tegaysaa raggii ay u shaqaynaysay kadib ninkii waxa uga digayaa inay mar dambe been u sheegto wuxuuna ku odhanayaa haddaad mar dambe sidaas samayso nolosha ayaan ku dhaafinayaa maalinkii labaad haanti waxa uu la kulmayaa elsa waxaana la socda saaxiibkii waxayna u sheegaysaa raggan inay rabaan inay dilaan waxayna ku odhanaysaa laba midun soo kala gal ama in lagu dilo ama inaynu wada baxsano oo magacyo kale la baxno kadib waxa uu ku odhanayaa soo saar moobilkaaga se markay sidaa u soo saartay ayaa uu samaynayaa cod dheer saaxiibkood benjina waa laafduubanaya elsana waa ay ka baxsanaysaa kadib ninkii ayaa soo wacaya wuxuuna ku odhanayaa waa inaad passwordka ka furtaa falaashta haddii kale saaxiibka waan dilayaa haantina waa uu yeelayaa kadib lootar ninkii sare dowladda ayaa uu la hadlayaa oo markaa london ku socday se waa uu soo laabanayaa wuxuuna ku odhanayaa saaxiibadii ii badbaadi aniguna macluumaadka oo dhan ayaan ku siinayaa sidoo kale waxaynu ogaanaynaa inuu rabo dhammaan tiimka haanti inuu dilo waayo waa khiyaanoolayaal waxayna diyaarinayaan qorshe aad u weyn kadib habeenkii marka la gaadho lothar waxa uu la kulmayaa ninkii wuxuuna u sheegayaa inay wax kasta siinayaan si uu isagu hawsha sida ugu wanaagsan u qabto kadib waxay u tegayaan maamulihii sare sirdoonka saddexdooduna waxay gelayaan qolka si ay ugu heshiiyaan waxa ay ku samayn lahaayeen markay haanti soo qabtaan laakiin waxa ay la yaabayaan inuu haanti soo xidhay wejiga maamulka oo uu rabay inuu qabto raggan wasiirka waa u suuxinaya waayo waxay rabaan inay dilaan madaxweynaha wuxuuna u sheegay inuu ogyahay inay rabaan inay dilaan madaxweynaha oo caddayn ayuu ka hayaa
dib waxa soo galay maamulihii runta ahaa isagana way qabanayaan waxina u sheegayaan inuu wadanka khiyaamay wuxuuna u sheegayaa wax kasto ku saabsan sheekada madaxweynaha waxina ogaanayna password-ka inuu yahay isha maamulaha sirtoonka wuxuuna cadeynayaa inuu yahay khayn kadib way tagayaan si ay saaxiibkooda soo badbaadiyaan waxina wacayaan ninkii wuxuuna u sheegayaa inuu helay password-kii kadib asxaabtiisa ayaa uu qorshe u wada sheegayaa wuxuuna rabaa in la kulmo Elsa si uu saaxiibku u soo celiyo kaw taga meesha waxa uu ogaanayaa in lagu xiray saaxiibkii bambo la rabana in la dilo dhamaantood kadib saaxiibkii waxa uu ku oranayaa baxso ima badbaadin kartid haatana waa uu ka diidayaa arrinkaas wuxuuna la hadlayaa ninka saaxiibkii kamaradda ku soo xiray oo dhegta ka maqlaya wuxuuna u sheegayaa inuu saaxiibkii u badbaadiyo haddii kale ma siinayo passwordka laayanna waxa uu dheereysiinayaa bambada waqtigeeda si uu uga cabsiyo haatana waa uu ku fahmayaa wuxuuna ku oranayaa haddaan wada dhimano ma helisid passwordka kadib laayan waa uu baktinayaa bambada saaxiibkiina meesha ka baxsa ayaa uu ku odhanayaa wuxuuna ku amrayaa raggiisii inay dilaan Elsa haatna ay soo qabtaan haatna waa uu la dagaalamayaa wayna ka baxsanayaan meesha mise waa ay daba socdaan raggii iyaguna meesha way ka cararayaan kama dambayntii waa ay la dagaalamayaan raggii wayna dilayaan laakiin waxaa soo baxaya laayan wuxuuna u sheegayaa inuu rabo inuu gacantiisa ku dilo waxaa ogaa inuu haanta qorshe u degay oo uu rabay inuu meel ku xidho ilaa ugu dambayntii ku soo dhacay qol muraayada ah xabaduna aanay karin waxa uu isku dayayaa inuu xabad ku rido mise waxa uu ogaanayaa inay tahay muraayadii xabadda celinaysa waxayna ugu dambeyn ku furayaan hawo gaasa si uu suuxo kadib way qaadayaan bahashii lagu xidhay wayna ku guuleysanayaan inay qabtaan dadkii iyaguna sidoo kale waxaasoo dhan ka dambeeyeyna waa la xukumayaa haant iyo saaxiibadiina waa la dalacayaa gabadhiina waxay ku soo biiraysaa tiimka haant sidoo kale madaxweynaha ayaa dhammaantoodu mahad celinaya maadaama ay ka badbaadiyeen dil loo qorsheeyey yaray filimkeenu maanta halkaas ayuu ku eegyahay waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen fadlan like dhe subscribe dhe share garee waxaan idin leeyahay nabadeey.